مسؤولين كتير سن وزارات داريماها قدها فدرالك ديبوشي سنتا حكومة فدرالك الصومالية يهي أدا PCL أو كوضا هاتلي أريماها حسلينتا نبضيين تدسمها غولياش ديكموينكا يا أريما كلام وزيرك أريماها قدها فدرالك ديبوشي سنتا أي حفيز كيس قولون لقات وبدي كسعودا هي أد لغالي هاي دالك فلان PCL كولان كان او سيدو كلا كقيب غالي اغاسمها قود دي وزارة داريمها قودها فدرال كي ديبوشو سينتا لانكا كالنا في سي اي وحا وقيب غالي كوحيغانكا اغاسمها قود ايه ادا تومي مدحا هي ادا ايه سماها ليا ايكلي ايه مسورين كالي تومي يا ايكلي او كولان كاكا هرلي ايا قود ديرا دي شقالا في سي اي ايه سماها ليا سيدو اي اتاقر تايد اسمها غالياش دكموينكا يا اريما كالي ديبوشو سينتا ايه اونا amaanay howlaha ka socda gaalkacyo masuuliyiinta PCA ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha bini'aadnimo iyo barnaamij ay ka fuliyeen baydhabo iyaga oo taageeray deegaanadaasi haddana balan qaaday in ay sii wadi doonaan gargaar dheeraad ah dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha federaalka dibuushii siinta ayaa hay'adda PCA ku amaanay shaqada ay ka qabatay Soomaaliya isaga oona soo qaatay in dowladda ay wado qorshe dib u habeyn lagu sameynayo hanaano kala duwan oo ay ku jiraan midaynta hanaanka gargaarka sida ay ugu go'an tahay ballaarinta dhismaha golayaasha degmooyinka iyo dhiirigelinta guud ee nabadda iyo dib u heshiisiinta dhanka kalena waxa uu hay'adaha caalamiga ah oo ay ka mid tahay hay'adda PCA ay kala shaqeynayaan ka wasaarad ahaan arrimaha xasilinta iyo nabadaynta ee deegaanada la wareegan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ugu dambeyntii ka hadlay xaaladda abaaraha dalka isaga oo na faray in ay hay'adda gargaar ay si siman u taageeraan dhammaan maamulada iyo deegaanada kale duban waxa uuna adkeeyay in la mideeyo dadaalada gargaarka si loogu baxo xaaladda khatarta ah ee abaarta Zikriye Cismaan Cabdi Zikriye Soomaali warbaahinta City waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.